والله أنا ولي ما سكت على إن أنطرتو الحمد لله لك ومركي كوادي سوماليا لقيه له هذا وأكوقا نحسنها وحا معقولة إن ظهري وأركتي قراش لقو قرحين يقواردة أما لقو دا يعتريو ميتكو دا سوها اللعبو بلسه ما أركتي قوب لقو قرحين يو أما قراش لقو قرحين يو بني آدنك شاكا يعني دنكا جهي ناي نلا داوض waa xarun lagu qurxiyo dumarka iyo ragga midkooda doonaya in wax laga bedelo qaab dhismeedka jirkooda sida in cayilka laga yareeyo qofka in loo weyneeyo qayb ka mid ah jirkooda iyo in loo sameeyo bishimo waaweyn qofkii ay dooqiisa tahay filsan waa macaamil si joogta ugu xiran xaruntan obesity center oo ah goob lagu qurxiyo ragga iyo dumarka. Assalaamu alaykum. Waalaikum salaam. Waad soo dhawow, ku soo dhawow bisit center waxaan ka caawinaa. Waxaan rabaa walaal in haaraha iyo madmadowga laga jaro iyo in dibnaha lay turo. Okay, walaal waan qabanaa. Okay, dhakhtarka joo karan ku jiraaya. Kadib baa ku bisaa. Okay. Ii chat diyaar baanahay. Xilligan aynu joogno waxay u timid filsan in loo weyneeyo bishimaha iyo wajiga oo haara kaga yaalay in laga baabi'iyo. Markii ay martay shuruucdu u taala xarunta ayna shubtay qarashaadkii looga baahnaa, waxaa loo bilaabay hawshii ay u timid ee ahayd in bishimaheeda loo weyneeyo oo sida ay sheegtay weligeedba ay jecleed inay yeelato bishimo waaweyn. Filsan oo loo duray bishimaheeda kuna guuleysatay ujeedka ay socdaalka dheer u soo gashay ayaa wax ka weydiiyay sababta ku kaliftay iyo waxa ay ku dooratay in bishimaha loo duro isla markaana ay weynaysato. Wallahi ana waligaa waan iska jeclaa inaan turto. Alxamdulillaah laakiin markii koowaad ee Soomaaliya laga helo hadda waa ku qanacsanahay. Maxay tolay aniga jeclaystay meeshan ee Obesity Center inaan imaado. Waxaan jeclaystay inaan dibnaha turto sidoo kale wajiga la qurxiyo. Oo haar iyo madmadowga laga saaro dookhayga weeyaan inaan dibnaha turto aad baan jeclahay. Xaruntan Obesity Center waxyaabaha kale ee cajiibka ee ka yaabinayo ay qabato waxaa ka mid ah weyneynta qaarka dambe ee dumarka iyo kubka iyo in dadka wajiga ka duqoobay ay dib ugu soo celiso waana wax ku cusub magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Dr. Kamaluddin Cabdicasiis oo ah aas-aasaha xaruntan ayaa weydiiyay su'aalo ay ka mid yihiin ujeedka uu aas-aasay xaruntan, waxyaabaha ay qabtaan iyo haddii ay wax saameyn leeyihiin daawooyinka ay xaruntiisa dadku siinayso. Dadkii fikirka ka dambeeya aas-aasada xarunta Obesity Center waxay ahayd baahi aan dareemay in loo qabo xarun dadkii buurnida intay ka dhinto ugu yaraan ayagoo dhuuban ay heli karaan, ayagoon tagin jiim, ayagoon tagin meelo kaleeto. Wax dhibaata ama side effect haba yaraatee ma lahan. Mana aan botox, marka meelo badana lagu duraa, waxaa lagu duri karaa faruurihii, waxaa lagu duri karaa indhihii hoostooda, wajigii meel walba oo miin qofka u ka lahaa, waxaa lagu duri karaa baridii, waxaa lagu duri karaa naasihii, faraha, kubka iyo qof walba meel walba u sheegto. In la isqurxiyaa ceeb maahan, mana ahan wax dumarka oo kaliya ay ku kooban yihiin oo halkan waxaa yimaada oo macaamilka ah xitaa ragga, balse haddii aynu eegno xagga diinteena Islaamka maxay ka qabtaa arrinkan? Dhakhaatiirtu hadday caddeeyaan inayna waxan qofka jismigiisii caafimaadaynayn waxba u keenaynin, haddii waxba ka dhimi mayso oo shareecadeena Islaamku ma diideyso. Wixii hadda dhakhaatiirtu ay caddeeyaan, laakiin waxyaalo badan oo waxaa jirta dhakhaatiirtu intay ku fududaato haddana qofkii saameyn ku yeesho way. Waxaa ka mid oo kale hadda timaha la beeray oo kale dadkii saameyn bay ku yeelata. Dadkii samaystay oo abuurtay oo timihii intay operation lagu sameeyey madaxoodii la qalay oo timihii ay u soo baxeen haddana saameyn bay ku yeelatay. Dad badan waa caddeeyeen inay saameyn ku yeelatay. Laakiin sidii oo kale inayna noqonin oo waxa la rabaa waxaan wax rasmi ah oo cilmi baaris lagu sameeyey rasmi ay noqdaan. Laakiin haddii intii bishimihii la barariyo, jirkii qayb ka mid la barariyo uu qofkii dhib ku keeno, waxaas qofkii naftiisiina isaga isdhibaateeyey, isagna khalqi abuurid Ilaahay buu la dagaalamayaa oo aan wanaagsaniinba.
arintan ah in bishimaha la weyneysto iyo qaar ka dambe ee dumarka oo la weyneynayo ayaa ahayd mid aan ku ahayd wadamada caalamka balse gudaha dalkeena gaar ahaan caasimada Muqdisho waa wax ku cusub taasi oo hadalhaynta ugu badan ka abuurtay baraha bulshada maalmihii la soo dhaafay dad badan ayaa la yaab ku noqotay laakiin dadka sameysanaya adeegan ayaa ku sheegaya in waxa kaliya ay ku doorteen uun ay tahay kor u qaadida quruxdooda Safiya Ismaan Abdullah Shabeel TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta